macallinka wuxuu leeyahay ilmo wax u qori kara, ilmo wax akhrin kara, macnahay kaadin kara, laakiin waxba qori karin. Sidee loo xaliya? Ma dhib badna, wayna badan tahay arrintaas. Maxaa yeelay waxa la dhahaa akhrinta iyo qorista, akhrinta soo hormarta qorista iyo wax akhrinta, waxa soo hormara wax akhrinta. Qofku inuu wax iska koobiyeeyo way dhacdaa, wuxuusan akhrin karinin. Waad arkaysaa ilmo wax macalin talayn u qoray, ku hoos qoraya, ku hoos qoraya, waad tiraahdaa karin waaw miya mise waa jimi kan aqoonin. Marka waxaan rabnaa qof inuu xarfihii barto, tusaale aan siinaya alif ba ta sa jim, arda way bartaan sida a b c way u bartaan, way xifdin karaan. Laakiin waxa laga yaabaa soo xifdisan alifkii kulli yaqaana inuusan haddana kala aqoonin kee miim ah keeba cayn sama. Sidaa daraaddeed waxa laga yaaba maaha, wuu akhrin karaa xarfi mararka qaar wuu akhrin karaa, laakiin ma qori karo. Waxa kaloo dhacda in ilmaha la baro wax akhrinta, oo qorista la barin way badan tahay madaarista, in qorista in akhrinta baran, akhrinta baran wayna sahlan tahay inaad akhrinta bartid kadibna qoritaanka barto, inkastoo ay fiican tahay inay wada socdaan. Maxaa xala marka haddii ardaygana wax akhrin yaqaano, weliba hikaad macalinku le hikaad buu fahmayaa, xarfi kale yaqaano aad u fiican yahay, qoritaanku ma dhib badno. Waxaa laga yaabaa inaad ka fakaraysid haddaan wuxu yeeriyo ma qori karo. Yeeristu waa qayb ka mida imtixaanka barabadana washa. Qof waxa loo yeeriyaa wax la baray, wax aad barta u yeeri kartaa maahane. Wuxuu soo arkaysaa macalin u yeeriy adhoogtitaaya maya kana waa daal, kana waa daal, ka wado u kala sheegaya, waad ku kala sheegi kartaa, waana u yeeri kartaa. Laakiin waa goorma? Waa markii isagoo arkaya uu in badan qoray, ama sabrada u saar, ama buu qoran dhib, ama waraqad sii ardada ha qoraayo arkay, ha qoro, ha qoro, ha qoro, ilaa fasa u fadhiisanayso, xarfaha u qalloocinayo, adoo gacantaada ugu qor, ha la raaco. Ingiriiska waxaa la trace offer, ula raacaya si aad ha taras gareeyo, hala raaco, ha ku dul qoro, u baranaya. Okay, haddii laakiin ay dhacdo inuu wixii uu qorayo uusan aqoonin wax uu qorayo, taas mushkilad weyaan, taasaa noqon doonaa anaga. Marka akhrinta bar, xarfaha kala bar, si u kala horeeya ha yaqaano, marka lasuu dhaqas ha garanayo, xarfaha wanagsan ha yaqaano. Qoritaanka ilmaha in la baraa ma dhib badna, waxaa dhib badan inuu dhawaaqi xarafka iyo aqoontii markuu arko inuu yaqaano kana miim kana waa jim kala barto, taasaa dhib badan. Inta aduu meel kuu saaro ta kale waa geel celis. Waxay dhahaan ilmaha ingiriisku piece of cake, inaad wax yaroo keega cuntay la mid tahay. Marka waxaa u talina waxay tahay asagoo arkaya ha qoro in badan, ha qoro, haddana ha qoro, haddana ha qoro. Markii qoritaankaasi bato, waxaa imaan doonta in dushka yaqaan. Waxaa lamid ah akhrinta qur-aanka, sida qur-aanka wuxuu xifdisi ilmaha in badan ha akhriyo. Sheekh kastoo qur-aanka yaqaana weydiiyo sida qur-aanka loo xifdiya, akhri fara badan. Ilmaha qur-aanka kitaab ka bar, ha ka akhriya kitaabka, ha ka subciyo, ha uga soo celiso kitaab qur-aanka ha akhriya. Hadda Yurub iyo Amerika waxaa ka dhacday in ilmihii qur-aanka rabaan inay kitaab ka akhriyaan, waalidkiina ay rabaan dusheena uga baxaanin. Hayee, ilmihii waa diiday markii qur-aanka dusheena uga baxaan, waalid sir ihtar ku diide maxaa dhacay marka ilmi qoraa diide marka waxa dhana ku taab karna waalid waxa wax tirmaya wali ma qoraa ka baa baxay ilmi qoraa diide marka waxa dhacay qoraa la'aan. Ilaa si ilmi rabeen waalid diide si waalid rabeen nimay yeeli karaan waa ku culus saa shabir iskuul aada geedna waa ciyaara futbolna waa tagaa tvna waa fiirsada adduunba u yaala. Khayaanada marka ah in ilmaha kitaab laga baro oo ay ku cirshaan ku cirshaan ku cirshaan baa khayaano u fiican ah, asu beriya qaaran aan khayaan. Laakiin hadda qur-aan aan ku dhici lahayd kitaabka ka bar hagu cirsho farta qordhi dusha ka qoran dhihin ha qoro, haddana ha qoro, haddana buuggeena waa ku qoran haddaad fiirisaan beytka ugu horreeya waxaa ku qoran. Waxaan ku talinaynaa ardaygu inuu cashar kasta qoro toban jeer, laakiin ugu horreeya akhriya ingiriiska ku qoran beytka ugu horreeya oo ay ku qoran tahay intaa dhaqshiga.
sida daraadeed ada qoritaan badan la timaado waxaa heli doontaa qoris fiican farq uqaan waxay dhahaan more practice makes perfect haddaa wax badan qorsid oo wax baraas garaysid perfectaa noqonaysa sida daraadeed akhrin fara badanna xifdi bay keentaa qoritaan badanna farq uxun buu keena laakiin inuu qoro kaliya ma anfacayso inuu xarfaha kale yaqaanin.